halkani waa laanta af soomaaliga ah ee idaacadda v o a oo si toos aad uga dhegeysanaysaan muujadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo aad nagala socotaan bogeena internetka v o a somaali com. subax wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba waa jimce, bisha juulayna waa 24 sannadka 2020-ka. saacadda afrikada bari waa 6:00 subaxnimo. idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah jacfar kuukaay iyo ibraahim xasan daanduri. qodobada idaacaddeenna saaka iyo caalamka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a gurmad loo fidinayo boqolaal qoys oo ku barakacay fatahaadda webiga shabeelle ee degmada afkuye. in dad ka badan 6,850 qoys oo ah dad ka badan 40,000 oo qof ee dhibaato ka soo gaartay fatahaadaha ka dhacay degmada afgooye iyo tuulooyinka ku hareeraysan. waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda u k oo malaayiin dollar ugu deeqday waddamo ay soomaaliya ugu horeyso. barnaamijkii umuuraha islaamka iyo qodobo kalena waan idin haynaa. marka hore ku soo dhawaada warkii dunida. falanqeeyayaal ayaa sheegaya in dalka shiinaha laga yaabo inuu si dhaqse ah u amro in la xiro qunsuliyadaha maraykanka ee shiinaha ee magaalooyinka Shenyang ama Wuhan si uu uga argoosto go'aankii maraykanka ee ahaa in la xiro qunsuliyadda shiinaha ee Houston ee gobolka Texas ee dalkan maraykanka. waxaa kale oo jira baaqyo warbaahinta iyo baraha Twitterka laysla dhex marayo oo lagu sheegayo in shiinuhu uu ku xirayo qunsuliyadda maraykanka ee Hong Kong maadaama madaxweynaha maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu xirayo qunsuliyo badan oo shiinaha uu ku leeyahay dalka maraykanka. laba falanqeeye oo la hadlay v o eda ayaa sheegay in haddii xiritaanka qunsuliyadaha ee laysdhaafsanayo uu sii xumaado uu xiriirka ka dhexeeya labadan dal meel aad u xun gaari karo. dalal ka midooda yurub ayaa waxay isla ogolaadeen shalayto shirweynahooda duulista soo jeedinta jarmalka ee heerka kahortaga cudurka covid 19 ee garoonka duuradaha. heshiiskaasi ay gaareen saraakiil dalalkaasi ayaa waxaa u baahnaan doonaa in si rasmi ay u ansixiyaan wasiirada. soo jeedintaasi waxaa ka mid ah kala fogaashaha dadka iyo xirashada wejiga, baaritaanada amniga qof ka weyn 6 jeer laakiin aan loo baahnayn in kuraasta dhexe ee duuradda ay bannaanaadaan. ma cadda waxaa soo jeedintaasi ay uga duwanaan doonto tii hore ay u soo saartay wakaaladda badbaadada duulista hawada ee midooda yurub ee EASA oo dhaqan gashay 1-dii bishan. maama hadda jiro sidoo kale waxa ay caddaynayaan in rakaabka aan lagu xirin duuradda iyaga oo hawo fiican ay ku neefsadaan haysan wax ka badan 30 daqiiqo. dowladda UK ayaa lacag gaaraysa 22 milyan oo dollar ugu deeqday waddamada uu ayuxu aafeeyey. in ka badan 20 milyan oo ka mid a deeqda lacageed ayaa waxaa gaaray u noqonaysaa waddamada bariga afrika oo soomaaliya ay ugu horeyso. saxaafada lagu shaaciyey gargaarkan oo ka soo baxay wasaaradda horumarinta caalamiga ee UK waxaa soo akhriyey oo noo soo koobaya jacfar kuukaay. soomaaliya ayaa qayb ka ah waddamada lagu wado inay ka faa'iidaystaan maalgelinta britain ee lagula dagaalamayo ayaxa sida aan hore loo arag sannadkan ugu faafay afrika iyo eeshiya. wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK Ann Mary Trevelyan ayaa khamiistii ku dhawaaqday lacag dheeraada oo gaaraysa 18 milyan oo gini oo u dhiganta in ka badan 22 milyan oo dollarka maraykanka. lacagtaas ayaa looga jawaabayaa musiibada uu ayaxu dhaliyey. ayaxa ayaa kordhay in ka badan 20 jeertan iyo bishii maaj ee sannadkan 2020-ka. soomaaliya ayaxa lama degaanka ee koronkorada ah ayaa la kowsaday roobabka ka da'aya deegaano badan oo dalka ah. hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo FAO loo yaqaano ayaa saadaalinaysa in dalagga xilligan la sugayo uu hoos u dhici doono 15-25%. wasiirka dalka UK u qaabilsan horumarinta caalamiga ah Ann Mary Trevelyan waxa ay tiri, bulshooyinka nugule waxay qarka u saaran yihiin macaluul maadaama sidii ugu darnayd muddo 10 sano ah uu anyaxa u faafayo, waxaana musiibadaasi cirka ku sii shareeraysa coronavirus. haddii aanan hadda waddamada tallaabo qaadin, masiibadani waxay noqonaysaa mid sii faafi karayso, waxayna horseedi kartaa burbur hor leh.
in ka badan 20 million oo ka mid a deeqdan lacageed ee ay UK ku yaboohday waxa ay gaar u noqonaysaa wadamada bariga Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso Yemen iyo dalal ku yaala koonfur galbeed Eeshiya qayb ka mid a dhaqaalahaasi waxaa loo gaaryeeli doonaa horumarinta habka ka sii dhiga islamarkaana sii saadaaliya ayaxa si dalalku ay kaga sii diyaar garoobaan danjiraha Britain Soomaaliya uu jooga Ben Fender ayaa yiri ayaxa ku habsada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu saameynayaa bulshada teeda ugu nugul kuwaasoo markii horeba la daalaa dhacay saameynta fatahaadda iyo cudurka COVID-19 ay ku reebeen waxaana hay-adda FAO ay xukuumadda Soomaaliya kala shaqaynaysaa sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha la socodka iyo xakamaynta ayaxa iyo badbaadinta dalagga tan iyo bishii Januari ee sannadkan hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay badbaadinta in ka badan 600,000 oo hektar oo dhul beereeda waxaanay baabi'isay 400,000,000 oo ayaxa oo weerar ku hayay 10 dal oo ku yaala bariga Afrika bankiga adduunka ayaa bishii May ee sannadkan meel mariyay lacag gaaraysa $500,000,000 oo lagu caawinayo dalalka u nugul macluusha ee ku yaala bariga Afrika dhaqaalahaasi waxaa lagu ciribtirayaa ayaxa iyo eesha uu reebay Soomaaliya ayaa sannadkan la kowsatay ayax koronkoro ah oo si aan muddooyinkan hore loo arag ugu habsaday dalaggii ay beeralaydu ka dhursugayeen waxa uu baabi'iyey 10,000 oo hektar oo beera ah waxaanu horseeday halisa in ay gaajo ka dilaacdo qaybo badan oo Soomaaliya tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ee dalkan Maraykanka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sare u sii kacaysa hirka labaad ee coronavirus ayaa si daran u saameeyey qaybo badan oo ka tirsan dalkan Maraykanka qaar ka mid a madaxda gobollada ayaa isku dayaya inay soo rogaan sharciyo kaalin ka geysanaya xakamaynta viruska iyadoo ay magaalooyinku furan yihiin guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa soo saaray sharci qasab ka dhigaya in ay dadku afka iyo sankaba dabooshaan marka ay gelayaan goobaha xiran sharcigaasi ayaa si rasmi ah u dhaqangelaya sabtida berita wariyaheenna maxamuud mascade ayaa arrimahan ka wareystay doctor maxamuud daahir afqar sheeh oo ku takhasusay cudurada guud iyo kuwa uurku jirta doctorku waxa uu ka howlgalaa gobolka Minnesota hadeer maraykanka ilaa iyo 4,000,000 ka badan ayuu ku dhacay waxa u dhintay ilaa 147,000 ka badan gobolkeena haddaynu soo qaadano 48,000 in ka badan ayaa positive ah waxaase la og yahay in ay yihiin dadkaasi dadkii la test gareeyay ama la eegay waxa ka badan dadka faraha badan ee aan cidina eegin ee guryahoodii iska joogay ee aan meelo caafimaad tegin dhimashada gobolkeenu waa 1,500 in ka badan wiigii u dambeeyey ilaa 200 qof baa cusbitaalka loo dhigay marka guud ahaan waa soo kordhayaa waxaana keenaya dhibaatooyin la xidhiidha dadkii oo la fasaxay oo businessyadii ay furmeen oo makhaayadihii la tegayo oo isu tagii uu batay ayaa kor u qaaday marka waxaa jirta in laga dhawaajinayay in cudurku dawooyin iyo wax la raadinayay ilaa hadda wax dawa oo la ogyahay soo baxay ma jiraan oo arrintan lagula tacaali karo may ilaa hadda dawo aynu ognahay oo xanuunka loo siin karo oo qofku uu haddeer ku bogsanayo ma jirto talaal la soo saarayna ma jiro weli xanuunkani waa xanuun taxadar iyo gacmo mayris iyo mask la xidho ama gafuurka afka iyo sanka oo la qariyo iyo iyadoo la kala fogaado intaasaa had ilaa hadda ugu muhiimsan iyo in la istaskareeyo oo qofkii iska shakiya uu istaskareeyo qofkii xataa caafimaad qaba ee doonayaana uu istaskareeyo waxaa jirta gobolka Minnesota dabcan Soomaali aad u fara badan ay ku nool yihiin in guddoomiyihii gobolku uu shalayto warbaahinta la hadlay islamarkaasina amarro cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 uu soo saaray bal haddana la wadaagto arrintaas waa runta maxamuudow guddoomiyaha gobolka governor Walt wuxuu shalayto iclaamiyey in state-ka oo dhan ama gobolka oo dhan la xidho maskis oo afka iyo sanka la qarsado taas oo uu ku micneeyey inay tahay habka ugu dhaqsaha badan ee aynu ku xakamayn karo xanuunkan islamarkaana aynu dhaqaalihii dee ku furfuri karo
marka taasaku uu sheegay taas ayaa cusub si hawlaha baac mushtariga iyo iskuulada oo dib loogu furo waxaa qasaba inuu hoos u dhaco numberku oo dadku ay aad ugu yaraado xanuunku haddii kale dhibaata ayaa la saadaalinaya. Marka amarkan uu soo ragay ah qof kasta meelaha bulshada isugu imaaneysa maqaayadaha dukaamada meel kasta gelaya inuu afka daboosho ahi, maxaad isleedahay adigu ka dhakhtar ahaan faafitaanka cudurka ma yaraynaysa arrintaas? Hayo, iminka waxa keliya oo aynu haysanaa waa ka hortagiina wuxuu ka kooban yahay iyada oo sanka iyo afka la xidho, gacmaha la maydho, la kala fogaado oo laysu jirsado ilaa 6 foot. Taa un baynu ognahay iminka inlaa hadda inay yihiin waxyaabaha dee wax tari kara oo xanuunkan kala qaadistiisa yarayn kara. Marka gobanarkuna wuxuu arkay xaaladii oo sii xumaanaysa gobolka oo xaaladii dadka ay sii badanayaan xanuunka uu ku dhacayay. Waxaa kale oo cusub oo iminka iyaduna news inagu ah in ay caruurtii xoogaa caseski kusoo badanayaan dhalinyaradii oo iminka 7 maalmood u dambeeyey dadka laga helayay positiveka 20 jir ilaa 29 jir bay u dhexeeyaan. Average kuna dadka marka la isu celceliyo 37. Marka taa waxyaabahaasa waxay keeneen in walwal cusubi uu yimaado. Soomaalidaan nahay dadkeenuna gobolka ku badan yihiin, goobo ganacsi bay ku leeyihiin, ciidii baa soo dhow oo hadda markaa tagto goobaha Soomaalida ay ku ganacsadaan dadku aad bay isu dhinac marayaan, isa salaamayaan, iyadoo weliba qaarkood aanay afka u daboolnayn. Arrintaasi ka dhakhtar ahaan maxaad ka oran lahayd? Arrintaas Maxamuudow waxay leedahay halisteeda gobolkan aynu joogno labada magaalo ee ugu cases badan. Marka 100 ee qof la eegaba 15 waxaa laga helay waa Hennepin County iyo Ramsey County. Waa labada county ee Soomaalidu ugu badan tahay. Meelaha uu ku badan yahayna waa meelaha aad isugu buuqsan iyo xaafadaha aad isugu dhow iyo meelaha shoppingyada sida kuwa Soomaalida oo kale lagu kala qaadi karo. Marka arrintaasi halisteeday leedahay, waxaa loo baahan yahay iminka ciidii baa soo dhow in ay dadku wacyigooda uu kor u kaco oo ay fahmaan xanuunkani inuu yahay xanuun sii fidaya oo intii la kala fogaan karo la kala fogaado, xataa haddii wax la iibsanayo in sanka la xidho iyo afka oo maskii la xidho, in dadka baac mushtariga ee dadka wax ka iibinaya laftoodu ay sharciga u hoggaansamaan oo gobernarka hadalkiisa la maqlo oo loo hoggaansamo. Arrintaasi waa lagama maarmaan gaar ahaan ciidda ka hor. Waynu ognahay inay dadku shopping badan sameynayaan, ciidda lafteeda dadku way moolashay tegayaan oo waxay doonayaan damaashaadaan oo ay meelaha iyaga iyo caruurtii ay ku damaashaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aad loo taxadaro. Adduunyada waxaa ka socda xajkii ayaa la joojiyey. Marka inaguna waa inaynu maadaama aad xanuunkii noogu batay aynu taxadar samaynaa oo caqli isticmaalaa oo sanka aynu xidhanaa. Caruuraha kan iyo dhalinyarada tan hadda xanuunku ku dhacayo waxaa laga yaabaa badankooda inaanay wax weyn badankooda aanu yeelin, laakiin dadka ay waxyeelayaan waa waalidkoodii, waa awow, waa awiyeeyo, waa habaryar, waa heedo, dadka inagu qaaliga oo cumriga jiray. Haddii caruurahaas iyo dhalinyaradaasi intay xanuunkii soo qaadaan ay qaatiyaan, waxay halis u yihiin in xaaladoodu xumaato, waxayna halis u yihiin geeri. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamuud Daahir Afqarshe oo ku takhasusay cudurrada guud iyo kuwa uurku jirta, isagoo Minneapolis ku sugan ayuu u waramayay wariyaheenna Maxamuud Mascade. Gargaar raashin ayaa markii ugu horreysay la gaarsiiyey dadka ku barakacay fatahaada ku dhowaad 2 toddobaad ka hor ku dhufatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka fatahaada Afgooye ay saameysay ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 7,000 oo qoys, sida wariyaheena Mukhtaar Maxamed Atoosh warbixintan uu ku faahfaahinayo. Waxaa soconaya gurmad xoogan oo dadkaasi tabaaleysan loo fidinayo. Iyadoo weli saameynta iyo dhibaatooyinka fatahaada ay ka jiraan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose,
ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii fatahaadda degmadaasi ay ka bilaabatay 10 maalin ka hor waxaa gargaar raashin loo qeybiyey qaar ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadda. Ilaa 2,000 oo qoys oo fatahaadda ku barakacay ayaa loo qeybiyey raashin kala duwan, waxaana lagu qiyaasayaa tirada guud ee fatahaadda Afgooye ka barakacay ku dhowaa 7,000 oo qoys. Guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa v o a u sheegay inuu socdo gurmad xooggan oo gargaar loogu fidinayo dadka dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda. Hadda midda xigta ayaa waxay tahay in dadkaasi nolol iyo waxay cunaan iyo hooy maxay dhahayaan iyo caafimaad intabasay ku heli lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed imsa way u dhaqdhaqaaqayaan, daraalo badan ayaa u socdo. Hadda waxaa si toosa usoo gaaray 2,000 oo qoys oo maxay dhahayaan ay soo gaarayaan cunto oo kala duwan noocyadeeda isugu jirto. Waxaa kaloo haddana soo gaaray si toos ah dadkii agabyo iyo waxyaabo badan hay-ado badan oo ballan qaadeen kuwa wadada kusoo duraan dadaalo fara badan kadib markay sameeyeen iyo qaylanaan gudoomkii gobolka iyo meelo badan kadib qaylanaanta oo loo ololeeyey wafdii fara badan oo degmada soo gaarayeen maalmahan. waxaan dareemaynaa in dhaqdhaqaaq xooggan oo dadkaasi loo ololeynayo ay dhibaatada ku dhacday si ay wax usoo gaaraan. dadka in laga caawiyo waxaan jeclaa leenay khasaarooyin badan oo guryo iyo maxay dhahayaan dhan wal maadaama ay soo gaareen waxaanu codsaleen dadkaas in lasoo gaarsiiyo nolol, waxay cunaan cunto, hooy, caafimaad iyo dib udhis deegaamoonteedia oo baabeen guryoodii baabeen inta loo heli karo in lala soo gaaro ay ugu horeyso cuntada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fatahaadda degmada Afgooye ka jirta waxay ugu deeqday $500,000 oo doolarka Mareykanka si loogu caawiyo dadka ay saameysay fatahaadda. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qaylodhaan ku aadan sidii hay-adaha samfalka looga dhaadhicin lahaa gargaarka ay u baahan yihiin dadka fatahaadda ku barakacay. Wasiirka Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Naasir Caruush ayaa isna sheegay in maalmahan ay wadeen kulamo isdaba joog ah oo looga arrinsanayay sidii qaylodhaan iyo gurmad loogu heli lahaa dadka fatahaaddu ay saameysay. Todobadii berri lasoo dhaafay waxaa ku jira shirar joogto ah abaabul sidii dadkaas u gaari lahaa gurmadkii u baahayeen. Ilaa hadda warbixinada aan hayno waxay noo sheegayaan in dad ka badan 6,850 qoys oo ah dad ka badan 4,500 oo qof ee dhibaato ka soo gaartay fatahaadaha ka dhacay degmada Afgooye iyo tuulooyin ku hareeraysan. Fatahaadahaas waxay barakiciyeen dad badan oo ka mid ah dadka ay biyaha saameeyeen. Dadaallo badanaa socda, isku xero badanaa la sameeyey, baahidii lagama wada jawaabin, laakiin waxaa noo muuqata calaamada in dadka gurmadka u baahan helayaan. waxaana go'an hadanahay maamulka Koonfur Galbeed inaan habeen iyo maalin u taagnaano sidii 7 bilood u dambeysa aan u shaqeynay, ka badan loo shaqeeyo si dadkaas waxay u baahan yihiin la gaarsiiyo. mar labaad, maamulka Koonfur wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee ku soo korortay degmada Afgooye oo kasii daraysa. inkastoo waxoogaa gurmad iyo gargaar uu bilowday dadka fatahaadda ka barakacay, haddana weli waxaa jira dhibaato biyaha qulqulaya ay ku hayaan qaar ka mid ah dadka xaafadaha degmada Afgooye degan, gaar ahaan dadka degan xaafadaha ay biyuhu galeen. ururada maxalliga qaarkood ayaa qayb ka ah gurmadka ka bilowday degmada Afgooye. Khadiija Cali Sheegu oo ka mid ah hay-adda Somali Community Foundation ayaa caddaysay Afgooye inaysan weli hakan biyaha fatahayay, islamarkaana uu socdo gurmadka dadka biyaha laga soo saarayo, iyadoo weliba intaasi ku dartay in mid ka mid ah haweenka biyaha laga soo saarayay ay geeriyootay kadib markii bahal uu qaniinay. maamadii waayeel waaye, biyihii waxay maraa ilaa xabadka, waa la jiidayaa. maamo kale bahalaa ku cune, way dhimatay. 2 kale dhakhtarkay jiifeen tabcaan waaye, isbitaalkiina waxaa waaye biyihii inay dhexgalaanan ka bakhaynaa. marka jaay iyo cari iyo waxaas gaditaankeeda lagu jiraa inaa geesaha lagu shubo si oo dadka jiifaan ay u badbaadaan intii loogu tabaabusheysanayo laga sii saarayo. marka alxamdulilaah waxaa waaye ilaahay naga yareeyay masiibooyinka, laakiin annagii ayaa ku imtixaaman. oo adiga guri oo hooy leh oo dug leh oo dabeel iyo waxba lahayn, haddaa jiifto walaalkaaga maanta banaankaas taagan oo dayacan, masiibooyinka way kala xanuun badan yihiin. tan oo kale aada ayay u xanuun badan tahay oo u baahan si degdeg ah in wax looga qabto.
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo isagoo ku sugan magaalada Dhuuse Mareeb ka hadlay fatahaadda afgooye ka jirta ayaa xusay in dhibaato xooggan ay dareemayaan dadka fatahaadda ka soo barakacay, wuxuuna ku baaqay madaxweyne lafta gareen in la labalaabo gurmadka loo fidinayo dadka afgooye iyo deegaanada fatahaadda webiga ay saameysay, inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la, markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda. Yaan codsanaynaa annaga haddaan nahay dowlad goboleedka koonfur galbeed, deegaanka anagi shabeellada hoosana ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaanada iyo aqliga annaga aan isugu geyn doonaa dowlad iyo shacabo in dadkaas ree afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay. Gargaarka iyo gurmadka hadda ka bilowday degmada afgooye ayaan ahayn mid ku filan dadka ay saameysay fatahaadda, waxaana muuqanaysa fatahaadda afgooye ka jirta in maalin walba khasaaraheeda uu sii kordhayo. Mukhtaar Maxamed Catoosh, V O A, Baydhabo. Markana dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka waxaa la diyaaray Xuseen Saxnuuni. waa mar kale iyo barnaamijka Umuuraha Islaamka oo toddobaadkan aan ku eegayno xiisadda dalkaasi Liibiya oo cirka isku shareertay. maalmo ka hor ayuu baarlamaanka dalkani Masar ansixiyey militariga waddankani in ay geli karaan dalka Liibiya si ay u difaacaan waxa ay ugu yeereen amniga qaranka Masaarida. sidoo kale dowladda Masar ayaa baadi goob ugu jirta sidii ay u heli lahayd taageerada dowladaha Carabta si ay uga hortagto saameynta dowladda Turkiga ay ku leedahay dalkaasi Liibiya. mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa dhankooda ku dhawaaqay in ay sii wadayaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya, isla markaasina ay yeelan doonaan gacanta sare haddii ciidamada Masar howlgal milatari ay ka bilaabaan gudaha dalka Liibiya. dowladaha daneeya xiisadda dalka Liibiya ayaa kala taageeraya qaybaha ku dagaalamaya waddankaasi. haddaba Dr. Xuseen Aadam Yaasiin oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya danaha ama masaalixda dowladaha Masar iyo Turkiga ay ka leeyihiin dalkaasi Liibiya. masaalixda labada dowladood oo ay Liibiya waxaa ku dirasan quwado waaweyn reer galbeedka iyo Ruushka oo si dhinacaya siiba Faransa oo Yurubiyaanka mataqaana wakiilooda oo meeshaas ka rabta inay saliidii iyo waxa ay ka qaadato, iyo Ruushka oo isna sidoo kale meeshaasay tuyo dana fara badan ugu jiraan. danahaasay tuyo ayay masaaridu marka loo weecinayaa iyadoo ay masaaridu ku furan tahay arrin masiiri ah oo ay haysato wabiga Niil iyo Sadun Nahda oo Ethiopia oo ay biyihii ku furtay ku bilowday. qolyahan kale ee Turkiyaanka ah meeshaas dana waaweyn baa ka yaalla, waa dadka mustafiidiinta ka ah meesha waa Turkiyaanka, waxayna meesha dhigeen baawarkoodii awooddoodii sababta waxa weeye dowladdan taagta daran ee Liibiya ka jirta ayay heshiis la galeen bilowgiiba oo waxaa lagu wareejiyey jasiirad. jasiiradaas oo markaasay tooya ay ka bilaaban karaan oo ay noqotay iminka jasiira Turkiya, jasiiradaas ayay rabaan inay ay ka calaamayaan xadkooga. sidaa daraaddeed marka xad ay ku muransanaayeen ayaga iyo Qubrus iyo Griiga, ayay rabaan inay xaggaa ka calaamadeeyaan. marka haddii calaamadeeyaan waxay helayaan lakabyo uu ku jiro shidaalka batroolka iyo gaaska dabiicigaba uu ku jiro, markaasna ay noqoto dowlad leh khayraadka dabiiciga ee shidaalka ay Turkiga noqonaysa, iyo dhul weyn oo markaas ay tahay dhul badeed ayay helaysaa Turkiga. sida ayay marka danahooda u kala ilaalinayaan, qolad dana oo diyow kale iyo shisheeye ayay ilaalinayaan, kuwana danahooda khaaska ayay ilaalinayaan. marka dowladda Turkiga mar waxaa la dhihi karaa waa dowlad difaacaysa sharciyada, dowladdii sharciga ahayd xabataagtarnaate ah la itiraafsan yahay ayay difaacayaan.
qolyahan kalena waxay difaacayaan janan dagaal ooga ah. Talaabada militariga ee dowladda Masar ay ka fulinayso gudaha dalka Liibiya oo ay ku taageerayaan jeneraal Khalifa Haftar ayaa siyaabo kala duwan ay u soo dhaweeyeen kooxaha dalkaasi Liibiya. Maxamed Cabaas Sheekh Maxamuud oo ka faallooda arrimaha Carabta ayaa sharaxaya sida ay uga falceliyeen qaybaha dalka Liibiya howlgalka militariga ee ciidamada masaarida ay sheegeen in ay ka fulinayaan dalkaasi. Go-aanka ee dowladda Masar ee ciidamada ugu dirayaan dalka Liibiya ayaa mid ay aad u soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee dalkaasi Liibiya, sida baarlamaanka iyo militariga dalka Liibiya oo aada u soo dhaweeyey howlgalkaasi in masaarida ay sameeyaan dowladooda. Waxayna ku tilmaameen mid ilaalinaya danaha labada dal oo Masar iyo Liibiya ah, balse waxaa aad u diiday oo ugu hor yimaaday dowladda ay aqoonsan yihiin caalamka oo dalkaasi Liibiya ka dhisan. Waxayna ku sheegtay inay faragelin sovereignty-ga wadanka oo ay ku tahay haddii ciidamadaas ay yimaadaan maaragtay wadanka Liibiya ayna ka hortagi doonaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha dega magaalada Sirta iyo gobollo kale ee dalka Liibiya ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Masar, waxayna aad u soo dhaweeyeen taageeradiisa militariga oo siinaya dalkaasi. Waxaa kale oo diiday odayaasha dhaqanka iyo beelaha kale ee dalka reer Liibiya, waxaana ay ku sheegeen inay aqbali doonin faragelin ay ku sameeyaan masaarida dalkaasi Liibiya. Laakiin xilereyaasha carabta ayaa walwal ka muujinaya tallaabada militariga ee dalka Masar iyo hadallada ka soo yeeray dowladda Turkiga, kuwaasoo ku tilmaamay mid sii murujinaysa xisada dalkaasi Liibiya. Hadaba Dr. Xuseen Aadam ayaa mar kale ka hadlaya saameynta faragelinta militariga ee dalka Masar ay ku yeelan karto qalalaasaha cakiran ee ka alowsan dalkaasi Liibiya. Haddii ay ciidamada masaarida galaan dalka Liibiya, waa iska caddahay natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in xaalad dagaal oo ay laba dowladood iska hor imaanayaan. Marka waxa ugu horreeya meesha ka bilaabanaya waxa weeye waa barakac ku yimaada shacabka, waa burbur hantiyadeed, ceelasha shidaalka oo noqda meelaha la beegsanayo oo la burburinayo. Marka waxaa dhici karaa maleeshiyaadkii meesha joogay, kuwa islaamiyiinta ahaa, kuwii oo jeneraalkii Haftar uu watay, inay markaa ay bilaabaan inay dadyowga ay arkaan inay taageersan yihiin dowladda iyo beelihii iyo qabiiladii carbeed ay ku kala baxeen in la beegsado. Markaa uu barakac xoogan ka dhaco, dadyowga qaarkii wadanka aada buu u hubaysan yahay oo shacabku aada buu u hubaysan yahay hubkaas in uu galo wadamada dariska ah, deedna uu meeshaas kasii dhaco mataqaanaa ay ka bilaabato waxaan leedahay qarsanada ama burcada. Burcadaas ay meesha ku badato oo holiciina gaaro afarta geesood ee xuduudala ah dowladda Liibiya. Waxaa kaloo ka dhalan kara in dowladda Turkiga ayna adeegsato gantaalaheeda dhaadheer iyo maraakiibteeda dagaalka ee jooga haddaba badda, inay adeegsato inay gantaalo la beegsato mataqaanaa wadanka Masar, walaasiyama xeebaha iyo meelaha dalxiiska iyo meelaha xarumaha ciidamada. Iyo marka uu isku bedelo mataqaanaa dagaal oo aqliimi ah ama dagaal goboleed oo markaas dhib xoogan ay ka dhacdo. Oo waa hagaag, intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka Umuuraha Islaamka oo toddobaadkani aan ku eegaynay xiisada dalka Liibiya. Waa Xuseen Saxnuuni oo idinku dhaafaya sidaasi iyo nabadgelyo. Aad buu mahadsan yahay Xuseen Cismaan Saxnuuni oo Umuuraha Islaamka Qaahiro ku soo diyaariyey. Markana dhegeystayaal, nala dhegeysta heestan. Intaasina dhegeystayaal, waxaa ku eeg idaacaddeennii aroornimo, waxaana idinla socodsiinayay Jacfar Kuukay iyo Ibraahim Daanduray. Dhinaca isku dubariidkana waxaa noo joogay Bashiir Abikar. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Bidante dawayun baligo hokuwashe.